kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ciid wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkii xulashada daljir. Waa maalinimo salaasa, taariikhdu bisha waxay ku beegan tahay 3-da bisha 5-aad sanadku waa 2022. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeena xulashada daljirna waxaa ka mid ah maamulka gobolka Karkaar oo ka hadlay kulanka wadatashiga qorshaha 100 maalmood ee dowladda hoose ee magaalada Qardho, iskoolka Daahir oo Gleyle ee magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn oo xaflad sagootina u qabtay arday ka mid ahayd ardaydii ugu sareysay imtixaanka Puntland oo deeq waxbarasho ka helay dalalka dibadda. Barnaamijka intaan ku guda jirno waxaad kaloo maqli doontaan xubno ka mid ah ururka deegaanka iyo ilaalinta duurjoogta oo ka hadlay dhir laga soo jaray baadiyaha Burtinle, dhirtaas oo baryihii u dambeysay aad looga hadal hayay baraha bulshada. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan barnaamijku. Toos waxaa idinkaga imanaya xarunta daljir ee Boosaaso, anigoo deeqaladana ayaa idinla socodsiinaya. Waxaad ka dhagaysanaysaan gudahaan xarumaha iyaga kala duwan aan kulanahay Puntland, galmudug qaybo ka mid ah Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, adduunka oo dhanna. Waxaa naga dhagaysanaysaan webka daljir, abka daljir, stream live-ka carra idil oo dhan ee u diyaar garooba barnaamijkaas oo faahfaahsan. Hagaag, intaanan guda gelin, waxaa sidii caadada ahayd ka soo hormari doona warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka. Xawa Axmed Maxamed ayaa garow ka soo jeedinaysa. Mahadsanid deeqa, ururka Al-Shabaab ayaa warka soo saaray weerar khasaare badan dhaliyay oo subaxnimadii hore ee saaka laga fuliyay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab ayaa sheegay inay 59 askar oo ku dileen weerarkaasoo lala beegsaday saldhigga ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ADMIS ku lahaayeen deegaanka Ceelbaraf. Warkan ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa sidoo kale lagu sheegay in ay si buuxda gacanta ugu dhigeen saldhigga Ceelbaraf kadib markii ay halkaasi ka carareen ciidamadii Burundi ee ka mid ahaa howlgalka ADMIS. Howlgalka ADMIS weli kama hadlin weerarkaasi khasaaraha dhaliyay, mana jirto cid si madax bannaan u xaqiijisay sheegashada Al-Shabaab. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in suxufiyiinta ku sugan Soomaaliya ay weli wajahayaan xaalad halis ah oo dhinacyo badana. Qoraalkan ka soo baxay Qaramada Midoobay oo lagu soo beegay maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka ee 3 May ayaa lagu sheegay in suxufiyiinta ku sugan Soomaaliya ay weli wajahayaan halis jir ahaaneed oo dhinacyo badan leh. Qaramada Midoobay ayaa tilmaantay in warbaahinta Soomaaliyeed oo qayb muhiima ka ah kobaca dimuqraadiyadda dalka ay u baahan yihiin xorriyad aan lahayn handidaad iyo waxyeelo si ay shaqadooda muhiimka u gutaan. Difaaca Ukraine ee warshadda birta ee Mariupol ayaa sheegay in ciidamada Ruushka isticmaalayaan diyaarado, tankiyo iyo kantaalaha maraakiibta dagaalka si ay u garaacaan goobta warshadda ee fidsan. Sidoo kalena Qaramada Midoobay iyo Laanqayrta Cas ayaa rajaynaya inay maanta kormeeraan daadkurayn kooxo kale oo rayd ah oo la filayo inay maanta dhacdo. Dhanka kalena Boris Johnson ayaa waxa uu sifeeyey iska caabinta Ukraine ee duulaanka Ruushka inay tahay saacadihii ugu wanaagsanaa ee waddankaasi, isagoo khudbad jeedinayay baarlamaanka dalkiisa. Dhegeystayaal, warkii duhurnimona waa naga intaan idinku celiyo qaybihii kale ee barnaamijka iyo deeqladan. Mahadsanid xaw, haatana qadaraadayga bulshada. Adoo xiiqsanaayo internet xawaare leh, xujo maalmo kugu yahay, waa adigaan xasilayo xurto beeray oo degay, goolis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysa internetkii ugu xawaare sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka goolis waxa ay kala yihiin daily ama maalinle. 25 senti waxay la mid tahay 300 MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5 waxay la mid tahay 15 GB. Weekly ama todobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 MB, 50 senti waxay la mid tahay 500 MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5 waxay la mid tahay 12 GB. Isku soo noqod wanaagsan dhegaystayaal. Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar waxaa lagu qabtay kulan wadatashiga qorshaha 100 maalmood ee dowladda hoose ee Qardho. Haddaba gudoomiye ku xigeenka gobolka Karkaar ayaa ka hadlay kulankaasi. Marka ugu horreysa waa uga mahadcelinaya ilaha mahadiska leh gudoonka cusub oo ku yimi nidaamka hal qof iyo hal codah. Bandhigidooda ugu horreysa 100 maalmood ah ama shaqooyinkooda ugu horreysay oo ku soo aaday bil Ramadaan oo maanta ciidka ahaa
bishii barakaysnayd dadde shaqo badan lama qaban dabdargelinta iyo hamiga iyo fakarka ugu hayaa nin inay magaalada qarno ku hormariyaan nin ama shanta sano soo socota ahaato ama labada sano ugu horeysa ahaato ama sanadka ugu horeysa ahaate waa uga mahadcelinaya khaasatan aniga intaan xafiiska joogay waxaan la soo shaqeeyey saddex guddoomiye degmo oo saddex nidaam oo kala duwan ku yimi nidaamkii qabeeliga ahaa odayaasha soo xulayeen oo consolka ahaa oo cabdisaciid uu ka ahaa maaya waxaan ku ahaa guddoomiye ku-xigeen nidaamkii xigay oo ahaa dekreetada oo ahaa meelgaarsiinta hal qof iyo hal codaha oo maxamed buraale iyo xasan wala isku yimaadeenna waa la soo shaqeeyey nidaamkan muddada dheer la sugaayey oo 54 sano ah oo ka curtay degaamada tan puntland saddexda degmo khaasatan saddexda degmona waxaan u ahay xaadir oo waa la soo shaqeeyey waa soo dhoweynaya waxaan leeyahay haddee laba hawshoodi waa soo aragnay waxay soo qabteen waxay soo qaldeen waxay soo hagaajiyeen waxay khaldeenna waxaan leenahay ilaahay ha ka masaamaxo bulshadana ka cabso waxay wanaajiyeenna waxaan leenahay miisaanka xasanaadka allah ugu daro maamulkan cusub waxaan leenahay marka ugu horeysa soo dhowaado waxaa ku timaadee nidaamyada kale ka gaar ah bulshada ka soo dhexbaxdeen xisbiye isbaacsanaya iyo ilaahda muqmuraadiyad ololo kulul iyo maalmo oo olol ah iyo xanaf badan iyo fikiro badan dad ku qabaanin oo muddo dheer oo dadka haddeer inta jira ama inta talisa ay ku yar tahay inay arkaanin oo muddo 54 sano lagu tilmaamay aan lasoo arag baa ku timaadeen waxaan isleeyahay halkaasna xoogaa waxaa ka jira in maaratay bulshadu haddii sidayna ka aragto ay wax ugu dhaqi doontaanin inta aan soo sheegay oo nidaam oo kale ninna kama imaan ceel waaq ninna balowweyna kama imaan nin kasta wuxuu ahaa reer qardhood ama kuwa gobolka jooga ahaateen ama kuwa maxkamadaha jooga ha ahaa ama kuwa degaanka ha joogeen ha ahaadeenne nin kasta waa dhallinyaradii iyo in hebel oo dad magaalada ku dhashay qof kastana waxaa ka guuxaya inuu wax qabto sidii marka wax loo qaban lahaaba waxaan u malaynayaa labada isla qaadi taqaan baa isla dhigi taqaan baa layidhi waxaan leeyahay kusoo gabagabaynayaa qof kasta wax qabadkiisa iyo taariikh baa ka harta qofna ku waari maayo guddoomiyaashii hore allah u naxariistay qayb baa dee aynu ducaynaynaa oo magaalada tan iyadoo maamul burbur ah oo soo maray sida yaasiin buux oo kale allah u naxariistay wax badan oo la taaban kana ka qabtay sidoo kale maayaradii iyo maamuladii soo bedelayay qof kasta taariikh baa ka harta waxaan u malaynayaa taariikhdiina sooyaalka baan daalacan doonaa waxaa kaloo tusaale u noqon doontaa nin waxaa la yidhi ratibo ratiga ka horeeya saanqaadkiisuu leeyahayo nidaamka kan muddaa la sugaayey xisbiyaa lagu soo kala baxay ololo badan iyo waxaan u malaynayaa daal badan iyo nidaam badan baa loo maray saddex degmo ka hirgalay saddexdii degmo laba dee guddoonkoodii waa aragnaa waa lana soo doortay waxay tusaale cad u noqon doontaa oo dadku ku dhiiran doonaa nin sidaa idinku aa noqotaan weliba magaalo madaxtan magaalada qardhah oo magaalo madaxa gobol karkaar ah baa waxaa u noqon doona tusaale oo waxaa la isdhihi doonaa dee ratibo ratiga ka horeysaan qaadkiisu leeyahay meeshay maraanin ama waxaa noqon doonaa la dhihi doonaa warwaadama haynoo celinina ama lixda degmo aynu ku dayan doono oo degmo kasta waxaa dhihi doontaa igu soo dhaqsado igu soo dhaqsado war mar dhan uu raday keeno insha allahu taasna waa taa waxaan ballan qaadaynaa oo halan ka ballan qaadaynaa shaqada tan quruxda badan oo boqolka maalmooda ama 5 sano soo socota ah oo halkana ka soo bandhigteen shacabku afkaartooda iyo tusaalahooda ay ka soo ceshanayaan in waxaanu ballan qaadaynaa maamul ahaan gobolka karkaar oo dhan laamihiisa amniga hadduu yahay laamihiisa horumarinta hadday tahay laamihiisa maxkamadaha hadday tahay meel kasta oo maamul dowladeeda waxaan ballan qaadaynaa inaanu garab istaag buuxa aynan siin doonno inala shaqayn doonno goob kasta aad tegaysaan nin iyo shaqo kasta aad qabanaysaan nin iyo meel kasta aynu ku cuslayta inaanu ina garab taaganaa wixii naga cuslaadana inaan dowladda dhexe iyo nidaamyada ee leeyihi aan la cawshan doonno waayo waxaynu kuwada shaqaynaynaa magaalo magaaladatana waa caasimada magaalo madaxa gobolka karkaar waxay u baahan tahay bilic waxay u baahan tahay horumar waxay u baahan tahay gacmisqabsi waxay u baahan tahay wax muuqda oo gobollada kale ay ku gaarto waadaama ay malahayn de gobollada kale waxyaalaha badan oo inay kaga horumarsan yihiin baa jirta waxaa laga yaabaa boosaas inay ilihii dhaqaalaha tahay garowga inay tahay ilihii xukuumaddu fadhiday gaalkacay waxaa laga yaabaa kastamo iyo eerboro iyo ilaahda beerka beel meel populationkada badan inay tahay gobollada inta laamiga ku yaalla waxaa laga yaabaa inu lagu tiriyo gobollada waaweyn
sagaalka gobol gobollada waaweyn in lakaga tiriyo waxaa laga yaba inaan ka dakhla yarnahay. Hawsha taal iyo nidaamka yaalla in la baaxadnahay iyadana insha allah iskutashigeeda iyo awooddeeda kaga gudbi doonaa. Taasna waxaan ballan qaadanaa inay taasi aan ka soo bixi doontaan garab istaag buuxa aan isku heli doonna inoo kuligeen gacanta ishaysana. Nidaamka kan waxaa la yidhaha haddii lagu sheegana waa la sheelaa, haddii lagu qariyana waa la sii sheegaa. Ku noqon maayo madaxdaa sheegtay degmada oo ku timi nidaamka xisbiyada ah ugu mahadcelisay dowladda iyo madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Dani inuu ku suntan yahay oo taariikh ku leeyahay hirgelinta tan iyagaa sheegay, waana ku mahadsan yihiin. Waxaa la cadow waa caaqil ah, maraq baa la gashadaayo. Dee xisbiyadiiba hadday sheegeen in dowladda ka sii faalooto oo wax badan ka sii sheegto uma baahna isleeyahay. Insha allah inahaasaan dhihi lahaa barnaamijyada awadaaniin oo qaybaha bulshada ah oo haweenka oo nabadoonada oo ganacsatada ah ha ka daalinin, waa isleenahay annaguna waa inay dhowr adeegeena bulshadana. Waxaan baan ku marinayaa inay gacmaha isqabsataaneen waqtigii dheeraa waa ogaayeen soo baxeen suuqyada ku umuleen waa lagu dakhlay wax badan baa maartay ah dadkaasay rabeen inay codkooda ku soo saaraaneen inay la shaqeeyaaneen oo dan kasta uga kaaftoomaaneen wada kasta u furaaneen contribution kastana ku bixiyaaneen. Inahaasaan ololaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Hagaag kaasina waxa uu ahaa gudoomiye ku xigeenka gobolka Karkaar. Iskoolka Daahir Ogle ee magaalada Buu Hoodle xarunta gobolka Cayn ayaa xaflad sagootina u qabtay arday ka mid ah ardaydii ugu sareysay imtixaanka Puntland oo deeq waxbarasho ka helay dalalka dibadda. Waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiyaha waxbarashada gobolka Cayn iyo Xilibaan Cabdiraxmaan Diiriye Carab oo ka tirsan golaha wakiilada Puntland. Sida uu warbixinta Murtaasi ku saabsan kaga soo diray magaalada Buu Hoodle wariyahayaga Cabdi Khaliq Wadani. Munaasabad ballaaran oo lagu sagootinayo Cabdirashiid Jahan Maxamuud oo ka mid ah ardayda ugu sareysay imtixaanka shahaadiga ee sanadkii 2020-2021. Cabdirashiid ayaa ka mid ah ardayda dhamaysay dugsiga Taahir Ogle Buu Hoodle Primary and Secondary School. Ardaygan ayaa ku guuleystay deeq waxbarasho oo dhamaystiray jaamacadda Haramaya oo ka mid ah jaamacadaha dalka Itoobiya kana mid ah jaamacadaha ugu tayada wanaagsan dalalka Geeska. Wuxuuna ka dhigan doonaa Mechanical Engineering. Xafladda sagootinta ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka iyo macallimiinta Taahir Ogle Buu Hoodle Primary and Secondary School. Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Cayn iyo Xilibaan Cabdiraxmaan Diiriye Carab oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee deegaan doorashadu ay tahay magaalada Buu Hoodle, waxaana ugu horintii halka ka hadlay Sharmaka Sheekh Ismaaciil maamulka ku-xigeenka guud ee iskuulka Taahir Ogle iyo qaar ka mid ah macallimiinta. Sida fiican aad uga soo qayb gasheen sagootinta, ardaygeenni waxa weeye Cabdirashiid Jaamac Maxamuud, sidaad uga soo qayb gasheen Cabdulmuhasintiin. Cabdirashiid Jaamac Maxamuud waa ardaydii ugu sareysay buu ka mid ahaa iskuulka. Saas daraadeed wuxuu helay scholarship jaamacadda Haramaya University oo ka mid ah jaamacadaha ugu tayada badan dowladda Itoobiya oo ku taala magaalada Herer. Iyo wuxuu ka helay Mechanical Engineering oo full scholarship ah. Waxaa scholarshipkaas waxaa weeye iskuulka ugu deeqday wasaaradda waxbarashada ee Puntland. Aad bay ugu mahadsan yihiin dhammaan howlwadeenada wasaaradda. Anagu ka dugsi ahaan mar walba waxaan joogteenna sidii waxaa weeye aan u sii tayeen lahayn waxbarashada deegaanka, sidii ay uga soo bixayeen iskuulka dad wada waxaa weeye Cabdirashiid iyo ardaydii ka horeysay oo aan scholarship qaarkood ugu dirnay dalka Turkiga. Waxaan rajayn doonaa insha allah inaysan intanun aysan noqon insha allah kuwa ka dambeeyaana wada u furantay ay noqoto mar kasta. Ana waxaan xignaa dhanka tayada, waxaan aaminsannahay tayada unbayn waxa weeye wax ku gaari karnaa haddii waxbarashadeen aynu tayeyno iyo horumar ku gaari karnaa. Aad bay ugu mahadsan yihiin cid kasta oo ka qayb qaatay helitaanka iyo fududeynta scholarshipkan. Ardayga waxaan rajaynayaa insha allah in Ilaahay uu sakhiro waxbarashadiisa iyo safarkaas uu geli doono. Insha allah waxaan rajaynayaa insha allah marka uu soo dhameysto waxbarashadiisa inuu deegaankiisa ku soo laabto oo sida anaga oo kale waxa weeye uu noqdo adeega u adeega bulshadiisa. Insha allah waxaan rajayn doonaa inuu ka mid noqdo dadkana bedeli doona. Maanta waxaan shirkan u fadhiinaa sagootinta arday ka mid ah ardayda iskoolka Taahir Ogle Primary and Secondary School Buu Hoodle, kaasoo dadaalkiisa uu gaadhsiiyey maanta inaan xafladan u qabanno.
ardaygaasi sida la sheegay oo ardi deegaanka o dhan kaalinta koowaad u galay makhaatoan ka nahay dadaalkiisu inta waxa la yidhaahdo weheerku gaadhsiiyey maanta waxaan isagana kula dardaarmaynaa dadaalku maanta halkaa kusoo gaadhay inuu waxa la yidhaahdo uu halkaa ka sii wado sida uu halkan waxa ugu soo gaadhayba jaamacadda waxa la yidhaahdo uu heerkaasoo ka mid lamida ugu gaadho kana aanu ka soo qayb gali doonno kulan soo dhaweyna waxaa la yidhaahdo isaga oo ku hubaysan tacliin iyo waxaa la yidhahdo cilmi aqooneed uu dalka dibaddiisa waxa la yidhahdo ka soo bartay waa ku rajo weynahay insha allahu tacaala waana dadaalkiisa gaadhsiiyey sabootin aan sabootinayno cabdirashiid jaamac oo runtii noqday ardaygii ugu sarreeyey imtixaankii shahaadiga fanfoorka gobolka cayn noqdayna ardaygii ugu sarreeyey ee iskoolka ee Taahir Oglo Bohol Secondary School oo noqday iskoolkii helay ardaygii ugu sarreeyey gobolka kaasoo loo diray deeq waxbarasho oo dalka Itoobiya jaamacadda Haramaya University oo ka mid ah jaamacadaha ugu tayada sarreeya ee dalka Itoobiya runtii waxaan aad ugu mahadcelinayaa wasaaradda waxbarashada Puntland iyo maamulka waxbarashada ee gobolka oo runtii arrinta tagitaankeeda iyo prosesskeeda qayb weyn ka qaatay guusheedii iyo sabootintii ardayga maanta la sabootinayana sababteeda runtii lahaa waxaan ardayga kula dardaarmayaa inuu noqdo runtii arday dareema inuu maqan yahay deegaankiisa iyo dalkiisa iyo weliba iskoolkiisii uu kaalinta sare ka galay waxaan u rajaynayaa insha Allah hadii aad leedahay isagoo aqoon soo bartayna inuu waxa la yiraahdo deegaankiisa ku soo laabto waxaan aaminsanahay inuu ka keeni doono wax wanaagsan maqsadka inuu meeshan u nimid ardaygan waxa weeyaan waxaa ugu sarreeyey gobolka cayn uguna sarreeyey iskuulka Daahir Oglo imtixaankii form 4 ka ahaa oo nasiibkiisi uu siiyey scholarship mark hore isaga dadaalkii uu sameeyey waan u mahadcelinaynaa waxaan leenahay dadaalka aad sameysay ee aad ka sameysay waxa weeyaan iskuulkii aad diganeysay waxa weeyaan sare jaamacadana inaad ka sameyso oo iyadaana waxa weeyaan sida aad waxa weeyaan magaranaysaa hadii aad ku idmahayo aad number 1 ka qaato tabtinta gasho ayaan idan ku rajaynaynaa waxaan ku faraxsanahay sagoontinkan aan ku sagoontinayno aan ku sagoontinayno waxa weeyaan waxbarashada waxbarashadu waxa weeyaan qofka marka la dhiso ayaa waxa weeyaan adduunkuna dhismaa qofku markuu waxbarto ayuu dhismaa marka waan kugu sagoontinaynaa waxa weeyaan waan ku hambalyeynaynaa waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa sida aanu imika sagoontintaada uga qayb galay soo dhaweyntaadana inaan uga qayb galo hadhowta adigoo waxa weeyaan soo qarin jabiyay ayaanu Ilaahay uga rajaynaynaa waa kulan qiimo badan haddii la ku sameeyo gol yahay ardaygaasina arabtu waxay tiraahdaa majada wajada qofkii dadaala waa gaaraa ninkaas haddii la ku sameeyo gol yahay dadaalkiisii mid dhalkiisii galabta way inaga inteenaasiba ka markaatiga ay isugu nimi waxaan rajaynayaa Alla subhanahu wa ta'ala inuu dadaalkiisa ku sii guuleeyo waxaan rajaynayaa sidoo kale haddii la ku sameeyo gol yahay inuu Alla subhanahu wa ta'ala ka dhigo mid cilmigiisa iyo waqtigiisa ka faa'iideysta kulay dardaaran macallimiinta iyo horeysay iyo maamulka iyo horeeyay baa yiri laakiin hadii la ku sameeyo gol yahay ducadu mar walba waa shay aynu wada simanahay oo shakhsi walba inuu duceeyo waxaan leeyahay Alla subhanahu wa ta'ala guusha higsanayso Allah kugu hago gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Cayn Maxamed Cabdi Kariin iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye Carab ayaa hadalka isaga kala dambeeyay ardaygii ugu sareeyay imtixaanka shahaadiga ahaa ee Puntland ardaygaas oo noqday ardaygii gobolka Cayn ugu sareeyay marka waxaan leenahay hambalyo farxadaas aanu kala qayb galay maanta aad baan kugu soo gudbinayna kuguna soo dhawaana sidii macallimiinta iyo maamulka iga horeeyay sheegeen ardayga dardaaran ku filan waa la siiyay duco un buu maanta naga mudan yahay in waxbarashadaas uu aadayo dalka dibadiisa Ilaahay ku soo guuleysiiyo hamigiisana uu noqdo mid gaara inta hadaan ka gudbo dardaaran kale aan rabo halka inaan ku sii darsado waxay tahay
ardaygan maanta u joogno waa arday ka mid ah ardaydii wax ku soo bartay gobolka Cayn. Haddana waqtigana waxaynu ku jirnaa ama sugaynaa insha Allah bishan gudaheeda imtixaankan oo ardaygan hadda sugatisa joogno imtixaankii la midka ahaa imtixaanka shahaadiga. Marka fariinta halkaan diraya waxay tahay ardayda gobolka Cayn oo dhan in maanta ardi kaliya joogna sugootintiisa maadaama ardiga uu noqdo ardi kaliya nasiib yeeshay scholarship insha Allah imtixaanka hadda inagu soo aadan ardayda kale ay u geybgalaysaana inay u diyaar garoobaan oo aan ka insha Allah xafladna xafad la mid ah tira inta ka badan aan sugootino. Kabsaarad ahaan anaga wasaaradda maxay waxbarashada hadda u nahay waxaan ku daalnaa ardayda aqoontooda ama cilmigooda siiyay inay maxay haytay meel sar ka gaaraan in si cadaalad ku fanta ay ku helaan aqoontooda. Ardigani wuxuu ka mid yahay ardaydii ugu sareysay. Marka insha Allah ka gobol ahaan waxaan rajaynaynaa ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa hadii Ilaahay gaarsiiyo inay tiro inta ka badan ay hesho oo insha Allah xafladan oo kale arday inta ka tiro badan aan ku sagootino. Waan aaminsanahay dugsiga Daahir Ooglow inuu yahay dugsiyada ugu tayada wanaagsan wasaaradda waxbarashada, khaasatan gobolka Cayn. Inkastoo gobolka Cayn wada dadaalaan ardaydeedu runtii haddana si gaar ah ayaan dugsigan hoose dhexe sare ee Daahir Ooglow uu mahadnaqayaa isaga iyo maamulayaashiisa iyo macallimiintiisa dhammaan wasaaradda waxbarashada gobolka oo ugu soo horeeya gudoomiyaha waxbarashada gobolka. Waan ognahay dadaalka dheer iyo tartanka ay ku jiraan kula jiraan dugsiyada sare, anigoo og inay baahiyo fara badan ugu dulqaadanayaan hadday tahay ardayda iyo haddii ay tahay macallimiintuba, taasoo ay koosgaraynayso ama ay kalifiso ka fogaanshaha ee dhulka laamiga ah ee wasaaradda waxbarashadu sida tooska ah ugu xidhan tahay. Waxaan rajaynayaa wasaaradda waxbarashada anigoo u mahadnaqaya mar walba oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda waxbarashada wasiir Cabdullaahi in dadaal dheeraada iyo hufnaan iyo ilgaara lagu eego goobaha guud ahaan ka fog meelaha laamiyada ah, khaasatan gobolka Cayn wuxuu ka mid yahay meelaha ugu fog wasaaradda waxbarashada ama dowladda Puntland. Meelaha wasaaradda waxbarashada runtii dayaca faraha badan anagoo ah bahda waxbarashada ka tirsan waan ogahay yani duruufo ay ku shaqeeyaan. Runtii waxaan ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada in gobolada ka fog muxuu ahaayey meesha wasaaradda waxbarashadu lafdhabarta u tahay inay mar walba si gaar ah u eegaan sidaan horeyba uga hadlay, dadaalku kuma yara. Taka labaad waxa weeyaan wasaaradda waxbarashada ee gobolka anigoo og Maxamed intii uu joogay runtii Ilaahay uu naxariistay isaga iyo aabihiisba inay wax fara badan ka dhigteen wasaaradda waxbarashada ee gobolka guud ahaan gaar ahaan degmada Boohoole. Waxaan aaminsanahay insha Allahu ta'ala ardaygan Rashid Jaamac oo ah ardayga ugu sareeyay imtixaanadkii, waxaan rajaynayaa insha Allahu ta'ala inay ku daydaan ardayda kale imtixaankan inagu soo wajahan 2022 aan filayna dhaqso insha Allah bisha Mayd ay qadeeda inuu halkan ka dhici doono bi'idni Allah guud ahaan wasaaradda waxbarashadu ay ka qaban doonto iskuulada ku yaala muxuu ahaay sida caadada ah ee Puntland oo dhan. Waxaan rajaynayaa ardayda inay dadaal dheeraad sameeyaan, inay ardayda gobolada kale la tartamaan, in ay waxbarashada isku taxallujiyaan, in sida ardaygan maanta aan sagootinta iyo ducada isugu darayno oo kale insha Allah ta'ala ay u dadaalaan. Waxaa aalaaba mar walba wasaaradda waxbarashada aniga iyo Maxamed aanu isku taxallujinaa inaanu imtixaanka fanfoorada iyo idinka halkan keenno. Runtii waa ay qiimeysan yahay gobolkani ardaydiisa muxuu ahaa imtixaanka satellite-ka ka qayb gasha mar walba. Runtii dadaal fara badan bay sameeyaan, laakiin waxa weeyaan waxa hoosad iyo goor u dhigaya oo keena inay had iyo goor ay heli waayaan tayo ama wax ku filan muxuu ahaa qoondada ay wasaaradda waxbarashadu dadaalka ardaydu ay sameeyaan. Runtii wasaaradda waxbarashada xogaa oo fogaanta dhulka ay ka fogeeyeen, taas waxaan leenahay insha Allahu ta'ala wasaaradda waxbarashada ayaan ka codsanaynaa inay aad iyo aad tayada kor u qaadaan. Waxaan kale oo codsanaynaa ardayda waxbarashada ardayda imtixaanka gelisa xilliga inagu soo wajahan inay dadaal dheeraad sameeyaan oo xilliga intay imtixaanka dhamaan ay group sameeyaan. Macallimiintu waan ognahay inay duruufaha jira oo dhan ugu dulqaataan inay xilliyadan muxuu ahaa imtixaanku inagu soo wajahan yahay ay si weyn isugu dayaan inay si groups u sameeyaan oo muxuu ahaa casharada ugu celiyaan muxuu ahaa casharada dib ugu akhriyaan insha Allahu ta'ala. Taas dadaalka macallimiintana waa ka filayna, ardaydana waa ka fil doona. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa ardayga kan oo helay jaamacad runtii aatay oo la yiraahdo magaceeda Haramaya University oo ku taala dalka Ethiopia oo sida la sheegay muxuu ahaayay jaamacadaha ugu tayada fiicanna. Sidoo kale waxa uu helay jaamacadana faculty-ga uu helay oo runtii ah wax dalkeena runtii ku yar oo ardaydu inay hesho aad iyo aad ugu yar.
marka insha Allah ta'ala waxaan rajaynaynaa fakultiyada loo baahan yahay hadii ilaahay maartadu inay ku dadaalaan biidnillaah oo maartay ku dadaalaan ilaa xad waxa la sheegayaa inuu ardaygan yahay arday ay wax uga bilaabay yihiin mechanicalkan insha Allah ta'ala waxaan rajaynaynaa inuu dalkiisa iyo dadkiisa kula soo laaban doono wixii uu soo bartay Cabdi Khaliq wadani warbaahinta Daljeer buu hadle maasanid Cabdi Khaliq Xildhibaan Maxamed Xayle oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulanka wadatashi qorshaha 100ka maalmood ee dawladda hoose ee magaalada Qardho xildhibaanka ayaa bogaadiyay doorashada qof iyo cod ee ka dhacday saddexda degmo ee Puntland isagoo arrimahaasi ka hadlayna waa kan runtii waxaan marka koowaad mahadinayaa oo aad u bogaadinayaa gudoonka cusub ee golaha deegaanka sida ay wax u bilaabeen quruxda badan oo ah meelaha ay mudnayd in laga bilaabo marka koowaad xog ururinta la sameeyo bulshada deegaanka la talageliyo la dhageysto meelaha maaragtay mudan iyo commentskooda runtii waa arrin maaragtay inuu tusaysa dhalinyartaas ee deegaanka u kacday ku yimi doorasho ka duwan doorashooyinka hore ee la geli jiray waxayna tusaysaa ifafaale ka wanaagsan ifafaalayaasha hore loo arki jiray marka arrintaas ayaan marka koowaad horti bogaadinayaa waana arrin qurux badan oo waxay ka abaareen halkii ay mudnay ayay ka abaareen waxayna mudan tahay in lagu garabsiiyo markasta waxa ugu yar oo lagu garabsiin karana ugu horeysan waaba in marka koowaad la dhageysto talada iyo waxay hayaan la dhageysto wixii tala oo lagu biirin karana aan lagala baxayn taas ugu dhow waa inta ugu yar oo la tari karo wixii ka soo harana dhawa qofkii geysan kara maal iyo wixii kale oo ku dari karo iyo shaqo iyo gacanba weeye runtii deegaankan ay ku noolnahay alxamdulillaahi rabbil caalamiin waa deegaan nabad ah dadkiisu ay soo gol yihiin siyaasadiisu degan tahay nimco fara badan iyo maaragtay xaalado kala duwan oo aan ummada kale ay haysano laakiin inaynu u fikirno oo aynu tashano oo aynu ka shaqeyno oo aynu istusno waxa aynu haysano keliya un baa inaga dhiman iyadana insha Allah waxaan rajaynayaa in hadda meeli hore loo joogay ila markasta xaalad baa la joogay xaalad ka duwan in la joogo runtii doorashadii hadda dhacday golayaasha deegaanka degmada Qardho iyo Fayn iyo Eelba waxay ay doorasho ka duwan doorashooyinkii hore ee dhici jiray dadka ku soo baxay iyo siyaabaha loo la ku dhacay iyo siyaabaha maaragtay ay ahaydba ay ka duwanayd wax taariikhda oo ummada u ahayd ayay ahayd sidaas la mid ah marka maadaama bulshada Puntland ay iyo bulshada Soomaaliyeed ee Koonfurta ee degtaba ay ahayd marka ugu horeysay election ama doorasho noocaas ay isu doortaan waxa la rabaa wixii ka soo baxay ama dadkii ka soo baxay waxa ay ka tagaan inuu noqdo dhal bulshada u muuqda baa horta ugu muhiimsan qodobka ugu muhiimsan waa kaas dad sidii dadkii hore ee hoggaanka ahaa si ka duwanay wax u maareeyaan waxa ay maamulayaan iyo bulshada si uga dhow yihiin waxa rabaa inay ka duwanaato sidii hore sababtoo ah nooca doorasho iyo qoraxda iyo dadaalka badan ee loo geliyay ayaa keenaysa ayagana marka markasta waxaan rajaynayaa qulubtooda ay ku jiddo oo gudoonka ugu horeeya hadda degmada Qardho golaha deegaanka ay qayb ka yihiin in dareenka noocaas markasta aad qabtaan oo ay ku jiddo qalbigina ay ku jiddo in hooyooyin uur leh kuwa dhibaataysan duruufo kale oo soo maray ay xaalado kala duwan kali ay mareen oo kaliya ay round dheer ay ahayd oo kaliya maalinta doorashada aysan hayn kaar qaadashaa ku jiday doorasho ku jiday xifaltan baa ku jiray kala gaarid baa dadka ku jiray wax kala gaareen loolan baa ku jiray waxaas oo dhan bulshadu waxay u ligdamaysay kaliya waxay ahayd maanta waxaan loo fadhiyay inay ka soo baxaan ama dadka la doonayna noocan ahaayaan marka wixii kala tag ahaa ee xisbiyadii kala duwanaa ee loobinka iyo maarti campaignka ku jiray hadda waa laga yimid haddii bulshada doonaysay oo loo dirayay wax la raadinayo waa wax qabadkan iyo bulshada maartay deegaanka cid aan facaysa ayay muhiimadeedu ahayd marka taas number 1 waxaan leeyahay horti gudoonka cusub iyo golaha deegaanka oo garbahoodii ah iyo bulshada qaybaheeda kale oo iyaguna sidoo kale garbahoodii ah waxaan insha Allah farayaa ama maartay dardaarankaygu yahay in bulshada loo dhawaado siyaasad degan oo xasiloon oo aan dhinac ku tiirsanayn oo dhexdhexaada in insha Allah ku hoggaaminsanayaan rajayn doona sababtoo ah waxa aad ka tigi doontaan waxay noqonaysaa wax ama la qariib soo ama wax cusub oo ah inaad wixii hore wax ka duwan maadaama nooca doorasho ku timaad ay ka duwanayd inaad bulshadii wax ka duwan uga tagtaan arkaan waxa ay dadaalka ay bixiyeen faa'iidada dadku ay arkaan horta qodob waa kaas
intaa markaan ka tago insha allah waxaan rajaynayaa inaynu reer qabdhow dhammaanteen isu tashan doono tashigu idinka keliya inma yaalla annaga dhan bu inoo yaalla innagaa qayb ka ah oo maaragtay xildhibaanada maaragtay federaalka ama deegaan aan ku matalno ama puntland aan ku matalno waa wax naga go-an haddana tusaale ahaan aa arkayseen ifaala ay u ahayd doorashadii golayaasha sharci dejinta aad ka arkayseen isku duubnida reer puntland waxaa la sheegayo oo hadda maaragtay suuqa ku jira waa facebook propagand wax la yidhaahdo ama narratives wax laayaala la abuurayo reer puntland waa mid cidda kale ay xulufada leeyihiin ama siyaasadda ay mid ka yihiin mar kasta waa mid meelna kuma kala tegin hadafayna leeyihiin hadafkay leeyihiin waa maxay ummadda soomaaliyeed in wax dhaxalgal ah cid hogaamin ka dhah oo mudan la soo tijaabiya inay u dooraan taas waa qodob qodobka labaadna waa isku xirnaanta midnimada reer puntland iyo puntland waxaa tala u ah deegaan doorashadoodu waa puntland marka laga sii tabana deegaan hoose ay usii daadegayaan laakiin ummadda puntland waxa ay raadinayso oo maanta ay mudan tahay inay guddoomiyaan oo u raadiyaan inta tabartood ah ilaahayna waa u calfi doona insha allah saan rajayn doono taa waa qodob ummaddu waxay leedahay seedo principles iyo wax la raadiyo qofku waxa uu qabo ama siyaasiyan waxa uu doonayo inuu caddaysto oo bareero waa wax qofnimada ka mid ah waxaan hadda aad maaragtay arrintaa ugu bogaadinayaa guddoonka waxa ay doonayeen qabtaan inaad ku dhiganaataan oo sheegtaan oo aad ay dhab in ka tahay oo haddana joogtaysaan oo wax qofnimadiina iyo dadnimadiina xoojinaysa mar kasta siyaasiyan qofku waa inu qof principles leeyahay qof waxa uu doonayo ama aragtida uu qabo inaadan mar kasta aadan qarsan oo ay tahay waxaad ida inaad ku guulaysatid iyo inaad tallaabo dib uga dhacdid oo insha allah waqtiyada dambe aad ku guulaysatid labada mid unbay noqonaysaa marka insha allah number one waxaan rabaa qorshihay soo dejiyeen waa bogaadinayaa tashiga yaalla oo caawa inoo yaalla intaa markaan ka tago waxay tahay wixii commentis ee lagu dari karo inay tahay xoogaa maadaama anigu commentiska waxaan ku daraaya dee bulshada way wada joogtaay mid waxa weeye waa qorshahan hadda boqolka maalmood ahaa xoogaa maadaama idinkuna cusub tihiin bulshadana habacsanaan badan iyo gaab badan uu ka jiro loobin badan xilli badan lasoo galay xoogaa waxaan dareemayaa qorshaha dejisteen qaabku yahay iyo waqtigu inay ciriiri isku yihiin sababto waxaa kala kulmaysaan caqabado caqabado baa kala kulmaysaan saddex bilood iyo toban beri weeye qorsho boqolka maalmood saan filaayo waxa meesha ku qornaana waa wixii ugu muhiimsanaa ee degmadu ay rabtay in wax laga qabto oo degmada ay ka shaqaynaysay ama golaha deegaanka ay ka shaqaynaya iyadoo aan deegaanada kale la aadin qardho keliya marka xoogaa waxaan dareemayaa number one qodobkay ugu horeyan ku darsan waxa weeye in ciriiri uu ka jiro sababto a challenges baa la kulmaysaan waxaa dhici kadha hal qodob keliya inu labaatan beri in la jiitamo ayaa dhacay sababto aa bulshada waxaa kala kulmaysaan impacts ama wax diidan sababto waa naturely waxay la qabsadeen marka insha allah inaadba u talabadsataan waqti ahaanna haddaad maaragtay kordhin ka dhaan inaad kordhisaan sababtoo caqabada in kala imaanaya taa waa mid midda labaadoo aan ku daraayana waxa weeye in intayna bilaabin caqabadaha kala kulmaysaan caqabadaha kala kulmaysaan horaa loo soo xaliyey waxna waa waxa qofku aqoonta uu leeyahay waxna waa khibradda iyo qofku soo jiray inaad guddoomkii hore oo guddoomiyaha hadda guddoomiyaha gobolka cabdi saciid ugu horeeyo iyo cidda kaleoo mudan oo gobollada kale ama degmooyinka kale inaad kala tashataan oo tallaabooyinka noocana qaaday si dhaban khibraddeeda u arkay inaad kala tashataan oo la fadhiisataan oo ka weydiisaan caqabad kasta maxaa ka imaan kadha maxaa lagu xalin karaa taasna waa ku dari lahaa qodobka ugu dambeeya oo ah hadda ay iga muuqday meesha wuxuu ahaa qodobkii buundada oo dabcan contribution laga geysan karo wixii contribution guddoomiyahan wada joognaa insha allah annagana waa joognaa isagaana la soo xiriiri doona insha allah inahaas ayaan leeyahay waa hagaagkaasna waxa uu ahaa xildhibaan maxamed bayle barnaamijku waa xulashada daljir xubno ka tirsan ururka deegaanka iyo ilaalinta duurjoogta una hogaaminaya guddoomiyaha ururka mudane xuseen guuleed xanaf ayaa ka hadlay dhir laga soo jaray baadiyaha degmada burtinle ee gobolka nugaal oo maalmihii u dambeeyey aada looga hadalhayay baraha bulshada ururka guddoomiyaha iyo xubnaha la socday ayaa warbaahinta daljir uga warbixiyey dhirtan iyo xaaladeeda waxa uuna sheegay in dadkii lagu soo qabtay ay xidhan yihiin maxkamadana la geyn doono isagoona sheegay in arrintaasi wasaaradda deegaanka soo farageliso sidaasi la mid ah xubnihii ka tirsanaa howlwadeennada deegaanka ayaa shacabka reer puntland gaar ahaan shacabka xoolo dhaqatada ah ugu baaqay in ay deegaanka ka ilaaliyaan dadka nabaadguurka iyo xaalufka u geysanaya maadaama iyagu ay yihiin dadka ku nool miyiga arkina kara dadka dhibaatada ku haya deegaanka raxmaaniraxiim bismillaahi raxmaani raxiim halkan waxa weeye meeshii lasoo dhigay dhirtii laga soo jaray hawdka
oo aanu soo qabanay oo baabuurta aan ku soo rarnay oo aanu soo kaxaynay oo kontroolka aanu soo dhignay alxamdulilah dhirtaa waa qabanay dadkiina waa ku soo qabanay haddana xabsi bay waxay sugayaan maxkamad bay sugayaan arrintaa waa ku guulaysanay iyadahan aad arkaysaan oo hadda meesha ka muuqmuuqda oo salkoodu inuu muuqdo iyo kuwaan aan dhex taagannahayba waxa weeye geedihii la soo qabtay weeye dhirtii waa la jarayaa haddaanu ururkii deegaanka nahay oo dhirtii ugu importantsanayda oo geed quwaaxii oo haddii la tallaalo markiiba baxaya oo dhirtii oo dhan oo lasoo jaray baanu soo qaban arrintaas waa ka xunnahay waxaanu codsanaynaa dowladda iyo wasaaradda deegaanka iyo waxa hawshaa ku shaqalo inay hawshaas soo farageliyaan dhirtii waa la dhammeeyey xabag baa laga jarayaa dhuxul baa laga shidayaa geedkii qoyanaa baa la goynayaa oo bixi lahaa qurci baa la dhammaynayaa hadda ummaddii oo dhan baa isugu tagtay meesha dhirtii tola-aan baa haysa tola-aan iyo taagla-aan baa haysa waanu ku filannaan weynay waanu celin weynay waanu maare waa u weynay qofki intuu soo taagu leeyahy ma dhirtaa iga xigta ma dhirtaa adigu leedahay ma dhirtaa saas yeelaysaa waxaasoo dhan baa anaga nagu lifaaqan marka dowladdu waxaa ka qabato arrintaas dhirta maxaa loo jaraa sababta loo jarayo ma la sheegay waxaa la sheegay sababo badan baa la sheegaa dadku ay sheegaanin marka meesheen sababta dhirta loo jaray dadku waa dhirta u gomaadaya dhirta sababta loo jarayo ma hayno dhirtaa waxaanu u malaynaynaa in la dhoofinayo in dibadda loo dirayo in muxuu ahayto loo soo jartay si gaara baanu u qaadanaa anaga waxaan yihahdeen geedaanu ku beer baanu ku beeranaynay laakiin ma haysano inay saas tahay dhirtaas waa dhir loogu talagalay inay la beero oo geedihii la beeri lahaa ah weeye oo meesha saxaraha ku bixi lahaa oo meesha cidladaha ku bixi lahaa geed quwaaxii weeye qaroon leh oo kararo leh oo xarawaacis leh oo wax walba leh marka geedahaas in la beerayay baanu u haysanaa anagu hadda kahor waxaanu gaarsiinay ribootkan wasaaradda anaga si rasmi uma aanaan gaarsiin laakiin maanta aanu ku qabannay dhowaan baa waxaanu soo baxeen xaggaasaa laga sheegi jiray ilaa la yidhaahdo dangorayo iyo reebanti iyo dhulkaasaa laga sheegi jiray xagga kan weeye marka xaggaana iyadana waa la aadaayo hawdkaas bariga waa la aadaa marka hadda waxaa la yimid nugaal nugaal baana lagu beeryaa nugaal baana la caddeeyay inay baashii la odhan jiray buurtinle waaxdaas buurtinle inay hawshaas la wareegtay may urur ahaan kamaan leh wasaaradda iyo dowladdaan ku kaleenahay wixii qorshaha ay ka dejiyaan iyo wixii ay ka qabtaan baanu arkaynaa hadday wax ka qaban waayaan hadda anagu kaligay wax kama qaban karo dadka deegaanka waxaan ugu baaqayaa dhirtiina ceshada dhirtiina ilaashada geedkii xooluhu inuu daaqi lahaa weeye geedkii la dugsanahayay weeye dhurtii geedkii yaraa oo dhanba waa la dhammeeyey geed yahuud iyo waxaa ku haray xanan wax kale oo qoota qurac weyn oo la harsada male muqlo la harsada mahalki maxay sarmaan la harsada male waxaasoo dhan waa la dhammeeyey marka hawshiina ceshada ayaan anugu in oran lah bismillah halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha reer buurtinle annagoo ururkii deegaanka qolada farateeb iyo tiimkiisa daljir dadweynaha dhammaan waa salaamaynaa halkan waxaanu u nimid hadda inaanu ka hadalno deegaanka dhibaatada lagu hayo waad aragtaan halkan dabadayda waxaa ka muuqda dhir lasoo jaray geedka ugu badan waxaa la dhahaa waa carawiicis waa geedka ugu soo horbaxa markii roobku do-o waa geed quwaaxa ugu soo horbaxa waxaa weeye xarawiicis waa u badan yahay ilaa 30 geed baa taalla meeshaan hadda muqlo xarawiicis xagarmadow gunre intaas way taallaa waxaanu leenahay oo codsanaynaa dowladda shacabka waxgaradka inta caqliga leh oo caqliga saaxiibka u ah inay ilaalsato dhirteeda iyo deegaankeeda deegaanka haddii la dhammeeyey wax noolaanaya ma jiraan annagu hadda dhirtan aanu soo qabannay waxaanu ka ilaalinaynay in la jaro
dadka qaar baa waxay leeyihiin beeraan ku oodina war anagu ma ogolin beerin lagu oodo geed qoyan in la gooyo waxaan nooga dagsan $300 oo ganaaha qofkii lagu qabto buuga waa qornay wasaaradda haysa degmada haysa saldhiga haya dadweynaha haya consulka haya oo baasgareeyay ansixiyay meel kasta waa yaala qolada ankay waa haysataa idaacadda oo farateed waa haystaan si macnaha ay u arkaan ganaaxa ku yaala waxaan rabnaa dhirta in la ilaaliyo dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa dhirta in la ilaaliyo oo nala ilaaliyo oo lagu dadaalo waxaan doonaynaa oo aad u codsanaynaa dadka bini'aadamka oo dalka ku nool degmada Buurtila iyo Budlaanba iyo degaamadeeda inaanan dan gaar annagu kala hayna anuu arkayno qof walba oo meel taagan inuu qofka kale nolosha la wadaago oo noloshu ay ka dhaxayso noloshana ay ku nool yihiin hasha caanaheeda iyo hilibkeeda iyo caanaheeda iyo rida iyo ool waxa naflaha waxaa kaloo jira ku xisaabtama halkii geed intaa oo noolaa oo aynaan arki karin baa ku hoos nool oo iyaguna noolaa waxaan leeyahay marka annagu in dhirtaas nala ilaaliyo dadweynuhu ilaalsado dowladdana baaq waxaan ugu direynaa wasaaradda deegaanka inay awoodda saadho inay dhirtaas wax ka qabato waliba degmada Buurtile iyadoo dadkeedu caadeystay ugaarta iyo geedka inay baabiyaan waxaan salaamayaa raadi Dalcir iyo shaqaalihiisa waxaan salaamayaa dadweynaha reer Buurtile oo dhageysanaya dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bacad al salaam anigu waxaan ka mid ahay ururka deegaanka ciid mushahar nagu siisa oo aan u qoranahay degmada Buurtinle iyo gobolka iyo wasaaradda deegaanka midna ma jirto dadweynuhu wax nagu ma taro soola waxaan ku qabnaa dacaayad mushahar baad ku qaadataan waxbaad ku cuntaan war anagu waxbaan cunaa wixii Ilaahayna siyaan cunaa laakiin dhirta waxba kuma cunno Ilaah bay naga tahay waxaan idin sheegaynaa dadyo waxaanu badbaadinaynaa waa nolosheena nolosha dhammaantan ka dhaxaysaan badbaadinaynaa innagu xoolahayna ku noolahay xooluhuna dhulkay ku nool yihiin meel saxara xoolo kuma dhaqmaan dhulkii saxara laga dhigay waxa ugu dambeeya geed quwaxii waa kana geed quwaxii ilaahay baa garanaya danta uu kalaha wiilki soo guray beer baan ku oodayaa buu yiri beer inuu ku oodayo iyo banaan inuu u wado midna anigu kuma dambaabi karo laakiin waad u jeedaan waa geed quwaxii waa geedka markuu roobku doo ugu nuglaa u soo bixi ogaa waa geed quwaxii ugu nuglaa oo xabagta lahaa haddii la beerana kayn buu noqonayaa intaa oo geed waa u jeedaan anagu marka ujeeddo kale kama lihin ujeeddada aanu ka leenahay waa in nolosheena iyo maalkeena aanu badbaadino iyo dhulkeena dhulku saxaaru noqonayaa dhirta haddii laga dhameeyo nolol kuma jirto xataa roobkaa dhinac ka maraya war nolosheena inaynu la dirira waa wax foolxumo ah dadka nolosha la dirirayo oo dhirta gubaya oo dhirta soo jaraya oo dadka ku xumaynaya oo iyagu rubada isku dhufanaya waxaanu leenahay ilaahayna uga baqa iyada ayaa guud ahaan ugu dambeysay barnaamijka xulashada Daljir oo boosaaso idinkaga imanayay anigoo daqaladana ayaa idinla socodsiinaya oo aad ku mahadsantihiin dhageysiga barnaamijka inta aan barnaamijkankiisa aan ku kulmi doono waxaan ku dhaafiyaa heestaasi ahow farxadaan ku ciidi lahaa Suldaan Seraan. Digi iftiin ka dhigay ital murugti ora ku tiray ilwada quruxdan ku aan baxayay abuur qalbigiya indhaha deeqday ilays mudigi iftiin ka dhigay ital murugti ora ku tiray ilwada quruxdan ku aan baxayay abuur qalbigiya indhaha deeqday ada amrana yaslubu dasho ada garashada admiga usito shadaad miga usito adaan aniguna if ku jicelo ayaha noloshaydu waa adiga ogow naftu way ku aaminte adaan ranaya slubu dasho adaan garashadaad miga usito adaan ranaya slubu dasho adaan garashadaad miga usito adaan aniguna if ku jicelo ayaha nolosha
noloshayda waa adige ogow naftu way ku aamintay imee ahdigo jacaylkaadke awabi caashaqa intaadaawe intira wadna haad istaahil gute ahow farxaddaan ku ciidi lahaa imee ahdigo jacaylkaadke awabi caashaqa intaadaawe intira wadna haad istaahil gute ahow farxaddaan ku ciidi lahaa qalbigii ubaxi ku daday adeegaruno adeec noqotay aqoon badantaan waayi hadday xamaraaliya astaan wacane abbaan qalbigii ubaxi ku daday adeegaruno adeec noqotay aqoon badantaan waayi hadday marxamaraaliya astaan wacane ada amranay iman sugan lo agtaaga ayaan kuursamo adigan adkaaga helo adaha murti iyo ammaan kasbade biyaana bidkay ka oli kara adaha amranay iman sugan loo agtaada ayaan kuursamo adaha amranay iman sugan loo agtaada ayaan kuursamo runtii adigan adkaaga helo adaha murti iyo ammaan kasbade miyaana bidkay ka oli kara adigo jacaylkaadke awabi caashaqa intaadaawe intira wadna haad istaahil gute ahow farxaddaan ku ciidi lahaa imee adigo jacaylkaadke awabi caashaqa intaadaawe intira wadna haad istaahil gute ahow farxaddaan ku ciidi lahaa imee adigo jacaylkaadke wabi caashaqa intaadaawe intira wadna haad istaahil gute ahow farxaddaan ku ciidi lahaa.